dhawaada warbixin xiiso badan oo naga soo gaadhay dalka Kenya. Siyaasinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo cabsi ba'an soo wajahday guddiga anshaxa la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa Kenya ayaa sheegay in 10 xildhibaan oo Soomaali Kenyan u badan ay haystaan baasaboorada dalal kale, kuwaas oo xilalkooda kuwa ay kara si lama filaana. Mudanayaasha loo cagajugleeyey ama markaasi lagu soo saaray wareegtadan ka soo baxday guddiga anshaxa ayaa waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah shanta qof ee ugu awoodda badan dalkani Kenya, Yuusuf Xasan Cabdi oo isaguna ahaa xildhibaanka laga soo doorto xaafadda ugu Soomaalida badan ee caasimadda Nairobi, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye iyo kuwo kale oo badan. Hay’adda ayaa sheegtay inay baaritaan ba’an ku hayso xildhibaanada islamarkaana ay ku waayi doonaan xilalkooda haddii lagu soo caddeeyo inay dalal kale dalasho ka haystaan. Dhanka kale, xildhibaanadan lagu soo eedeeyey kiiskan kursigooda gelgelaya ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, islamarkaana waxay geeska ku dhufteen oo ay iska fogeeyeen eeda ahaa inay haystaan dhalashooyin dalal kale. Si kasta ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed arrintani dhakafaar ku noqotay, waxayna la yaab u arkaan madaxdii ay shalay cod kalsooni leh ku doorteen qaabka looga qaadi kara xilka iyagoon kalsooni darro shacab ayna imaanin meesha. Madaxdan lagu soo eedeeyey kiiska waxaa ka mid ahaa madax birlab loo arko oo runtii loo arka shacabka Soomaali inay gaashaan u yihiin una yihiin codka iyo kartida iyo weliba awoodda ay dadka Soomaalida Kenya ku nool yihiin, waxayna mar kale walaaca ka qabaan shacabka Soomaaliyeed xaaladda ay wajihi doonaan madaxdaasi. Warbixintan oo faahfaahsan daawadayaal waxaa noo eegaya wariyaha Maxamed Faarax Shire. Waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka hortagga anshaxdarida dalkani Kenya ayaa sheegtay inay wayn doonaan 10 ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dalkani Kenya xilalkoodaasi. Waaxda ayaa waxay sheegtay dacwad ka dhan oo mudanayaashaasi heshay inay tusinayso in dhammaan 10-kaasi mudan ay haystaan baasaboorro dalal kale, taasoo ka dhigaysa in xilalkoodu ay waayaan haddii lagu helay in baasaboorro dalal kale ay haystaan. Mudanayaashaas ayaa waxay ku sheegtay mudane Aadan Barre Ducaal oo haysto baasaboor dalka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Cabdi oo Kamankunji laga soo doorto isaguna haysto baasaboor dalka Ingiriiska, Safiya Sheekh Aadan oo Marsabid laga soo doorto haysata baasaboor dalka Soomaaliya iyo Ethoopiya, Aadan Xaaji Cali oo laga soo doorto Koonfurta Mandheera oo haysta baasaboor dalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Daahiye Ducaal oo laga soo doorto degmada Dhadhaab oo haysta baasaboor dalka Soomaaliya, Maxamed Gaarana Caynta oo degmada Ladheera laga soo doorto haystana baasaboor dalka Soomaaliya, Jaales Nuguze Nguna laga soo doorto waqooyiga Muingi haysta baasaboor Griisa, Jan Kihara oo laga soo doortay deegaanka Naifaasha haysatana baasaboor dalka Mareykanka, iyo weliba laba ka tirsan aqalka Senek oo kala ah oo Lakine Ladam oo laga soo doortay Narok oo haysta baasaboor dalka Mareykanka, Susan Kihaka laga soo doortay Nakuru haysatana baasaboor dalka Ingiriiska, ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaantood ay noqon doonaan kuwa xilalkooda si waaya haddii baaritaanada haatan waaxdaasi ay ku hayso ay ku soo hesheen baasaboorro dalal kale ay haystaan. Hogaamiyaha qalabyada baarlamaanka dalkani Kenya ayaa bartiisa rasmiga Facebook uu ku leeyahay waxa uu ku shaaciyey in uu yahay muwaadin Kenyan ah ebedna uusan helin sharci dal kale, haatanna uusan diyaar u ahayn inuu qaato sharci ka baxsan sharciga haatan dalka Kenya uu haysto. Dr. Maxamed Daahiye Ducaale, mudanaha aqalka baarlamaanka u matala degmada Dhadhaab oo khadka taleefoonka magaalada Nairobi aan kula xiriiray, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan qaadanin baasaboor dal kale ilaa iyo haatanna uu yahay muwaadin Kenyan, wuxuuna v o eda u cadeeyey sida tan: warkaas waan maqlay, laakiin waxaan ku sheegi ama dhammaan dadka na dhegeysana u sheegi, aniga waxaan haysta hal baasaboor Kenyan ah oo aan qaatay sigaasimeyadii, baasaboor kalen weligey oo waddan kalena ma qaadanin. Waxaan rabaa marka inaan arinta ayada waxba kama jiraan. Muuse Daahiye ayaa waxa uu sheegay sharciga dalkani Kenya inuu baneynayo in qof walba muwaadin laba sharci uu qaadan karo, balse laga reebay mudanayaasha aqalka baarlamaanka haddii ay doonayaan inay xilal u tartamaan. Keliya loo ogol yahay in sharciga dalkani Kenya ay haystaan sharciyada kalena iska celiyaan, isaguna uu yahay muwaadin Kenyan, cid ka hor istaagi karta inuu qaato baasaboor dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kalena aysan jirin. Soomaaliya hortu wax annaga hadda ruux nagu dacayadan kara ma aha. Waa dowlad walaalaheen ah oo jiraan aan nahay oo aan wada qabanay oo wax kastaba naga dhexeeya. Haddii aan xataa aan haysano baasaboor Soomaaliya, waxaan u leenahay xaq waddankan inaan qaadan karna baasaboor waddan kale oo labaad oo laba jinsiyad aan leh. Shalayna wuu na ogol yahay
لكن هذا أنا وحنقول شيء بس ور كان مقالنا ور كان وور دعائي وحضرنا كده جدا والله هذا الشيء هذا أنت عيال وحقق وهذه هذا قفك ومسؤول أورا والشيء واحد كده لكن أنا هذا أنت عيال ما من غزو سوف تمر هذا النوع جنسية أو صومالية مركا لكن وردنك في العيالات وحدي على جنسية الليل هاي أو حل أرض وأنا مد أكثر مد ككينات كده على صعدة وماذا حل دجالك مسوق ماسوق yan shaxdarada dalkani Kenya tawali mubarak ayaa waxa uu sheegay in baaritaan ay ku socdaan xilibanadaasi wuxuuna sheegay in baaritaanadaasi hadii ay ku guuleystaan ay noqon doonaan kuwa xilalkooda waayo sa talib ayaa waxa uu sheegay in waadin Kenya uu dacwadaasi u keenay xaqna uu leeyahay in baaritaan ay ku sameeyaan wuxuuna sheegay oo kiya mutahata inuu yahay muwaadinka haatan baaritaanadaasi ka codsaday waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa qaran ee dalkani Kenya baaritaanaduna ay socdaan mustaqiyo dacwadaasi geeyay waxa uu aaminsan yahay in ragan dhamaantood ay yihiin rag ajnabiya baarlamaanka dalkani Kenya ay ku jiraan wuxuuna aaminsan yahay in baarlamaanka laga soo saaro sharciga dalkani Kenya wuxuu ka qabanayaa la waafajiyo dastuurka dalkani Kenya ayaa waxa uu qabaa in muwaadin walba oo Kenyan uu heli karo sharci kale oo dal kale balse waxa uu aaminsan yahay in qofka doonaya in xil uu ordo ama xil ka qabta dalkani Kenya uu soo celiyo sharciga kale dalka kale uu haysto taasina waa mid haatan hor istaagaysa xildhibaanadan 10ka inay ku waayaan xilalkooda hadii lagu helo dacwadaasi haatan laga soo gudbiyo halka aad kala socoteen warbixinta xiisaha badan waa channelka Bishaarka Media oo dalaba kala socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha badan daawadayaal ha iloobin inaad taabtaan subscribe like na saartan muqaal kale oo daaqtan asxaabtiina